فردقي قولها وكيلة سومالي لان ايا دبو فرميتانيا انتي تغال قعان كهاد الكود احمري قدوميها قولها سي ايا كحيغان كيسكو واد وحانا فردقا ماانتا لغو سواف تري قعان كهاد الهرؤد احمري قدوميا عبد الرحمن عرر ايا قدوميا كحيغان كيسكو واد باشا محمد كواسي او اسلساكا باي سارير فردقي قولها تحدي سنة اسكو سامحي شير قدونكو قولها سي اياسي وذاتيرا ولها اللي حل دبانه دا وحانا يوشيغان وحانا انا ايدي gesto da xidibanada golaha wakiilada oo Star TV dareen kooga ka waydiisay amurtani ayaa sheegay si wanaagsan baan arkaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa sidii loo baahnaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ka kooban yahay 28 xidiban aan laba ayaa istilay kamida oo ashir gudoonkii labadii u sareeyay aan inta kale ismay dilin xaqiiqdii aan waxa lagu dhameeyay khilaafka si wanaagsan oo kalsoonida waana ku hanbaliyeenaya shirgudoonku in ay dhameystaan khilaafkooda waan cid kale soo dhigelin laakiin waa ficilta siyaasadeed waanan jacla sida ay sheegeen iyagoon ciidina u garnaqin inay iyagu garteen oo na hor yimaadeen oo iyagu is saa saamaxay ay hor yimaadeen shacabiga Soomaaliland iyo golahaana ay raali galiyeen aanu soo dhaweeyneena shirgudoonka sharafta leh ayagu gudahoodii ka dhameystay golihiina waa arkayseen oo aqbalay waxaan rajaynayaa shacabiga Soomaaliland laftooduna in dhacdada halka lagu ilaawo sida ayna ay ku aqbalaan waji cusub iyo golo cusub iyo salaale shirgudoon toofiq lood wanaagsan waan wax dambe isku qoonsan baan Ilaahay ka baryay aragna khilaafka ay soo dhameeyeen waan ugu ducaynay iyagoo in ciid dhex gelin bay soo heshiyeen waa wixiina lagu qiinay alxamdulillaah rabbil caalamiin iyakana waa u ducaynayna qoliina khilaafkii baa ka saaray ay ka saareen insha Allah bismillaahi kariim markaan soo noqono caad baan u shaqeynaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaybtan dhacday ee aan noqon qabno guud ahaan baan noqon qabnay gaar ahaan deesha gudoonka qabeen haddii ay iyadoon idin dhex geliyay ka soo heshiyeen oo meel soo dhigeen golihiina raal geliyeen dadkii reer Soomaaliland ay raal geliyeen waxa aad iyo aad loogu dhisay weeyii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan mar labaad hawshayadii si wada jira annagoo mideysan oo kala qaybsaneen annagu wadanno aad baan ugu faraxsanahay dhinaca kale golaha guurtida Soomaaliland ayaa si weyn u soo dhaweeyay shirgudoonka golaha wakiilada ee heshiiyay gudoomiye Saleeman Maxamuud Aadan ayaa sidan u sheegay Star TV tan waxaan arkaa waa guul way mahadsan yihiin qarankiina xil bay ka furteen inaguna waynu ku bogaadinayn waa mahadsantii maalmeen Badri Koosaar Maxamuud Talafiishka Caalamiga Star Hargeysa.